بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب وناكسن وحان ربا إنا إذن سيو أبديت حالدي وقدم بي وكسو كرلي عذرك كورونا فيروس ودن كيرن حالدها عصب تيردو دو وحي قارايان كونتون إيو شن وحال لبقى تصدن إيو تضبق وحال لدك سيديد إيو طبن أفرتن استيو حال قيريو دشان قفوت tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood waxaa ka bogsaday 19 qofood tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 94 walaalayaal cudurkii waa faafaya saad arkaysaan maalin walba maalinta ka dambeysa nambarkii waa sii kordhaya waxaa waajib anagu ah inaan kulligeen ku wada celcelino cudurkan in laga hortago inay aad muhiim u tahay in la xakameeyo in maaragtay dadka ay dhageystaan talooyinka caafimaad ee khubarada caafimaadka ay bixinayaan aad ayay muhiim u tahay in la kala dhowrsado inaan la isu dhawaanin inaan meelaha ciriiriga la isugu tegin in qofka markuu calaamadihii iska arko uu raadsado goobihii caafimaadka si loola taliyo inuu raadsado inuu wacdo nambarkii loogu talagalay ee gobollada oo dhan ka jira Soomaaliya inuu raadsado maaragtay talo caafimaad qofka markaas qof khibrad u leh dhakhtar jooga uu la hadlo in gacmaha la dhaqdo in maaragta dadka cudurrada ay kroniga qabo si xanaana gooni ah la siiyo oo dadka laga dhowro oo aan loo dhaweynin dadka looga shakiyo ama sideedaba isku dhawaashaha xoogaa la soo yareey waxay nooga baahan tahay taxadar zaa'id waxay nooga baahan tahay inaan gacmaha isqabsanno oo hal jaha aan kasoo wada jeedsano cudurkan waa qof walba ku dhici karaa meel walba ku dhici karaa jinsi walba ku dhici karaa ma kala laha xuduud waxa kaliya lagu xakameeyo dowlado waaweyn ku guuleysteen waxa waa inay maaragtay sameeyaan inay xakameeyaan oo socodka yareeyaan oo diyaaradihii celiyaan oo isu socodka iyo meelaha buuqa la celiyo in waxaa hadda la qeybiyaa ay dowladda ku dadaashay iyadoo kaashanayso hay-ado kale in la sameeyo afxirka mask local ah dadka loo qeybiyo waxaan isku dayeynaa inaan badinno oo markaas aan dadka si adag ugu adkeynaynaa ugu waaninaynaa in qofka markuu baxay ama gaariyada raacayo ee gaadiidka ee dadweynaha oo ciriiri ah aan ognahay ama uu maraayaba meelaha qaarkood inuu afka xirto inay tahay wax aad iyo aad dhakhaatiirta ay uga shaqeeyaan teeda kale waxaan isku dayeynaa aan inta karaankeena inaan sidii cudurkan baaristiisa loo samayn lahaa number weyn loogu samayn lahaa haddii alla idmo laakiin waa bulshada inay hal meel kasoo wada jeesata oo qofka uu ogaadaa waxaan inuusan xuduud lahayn in yacni qof kasta uu ku dhici karo adigana aada gudbin kartid xitaa haddaadan lahayn calaamadihii iyo cudurka uu lahaa marka insha allahu tacaala waxaan noo rajaynaa kheyr ilaahay cudurkan aafadiisa dhibkiisa uu naga hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.